howlgalkan waa mid qorshaysan oo ay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen goobo ay maleeshiyada argagixisada al-shabaab ay ku dhibaataynayeen dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada ay ciidamada maanta ku weerareen, kuwaasi oo kal ahaa tuulooyinka shatolow iyo sidoo kale kaydar subow, halkaas oo uu ka dhacay dagaal ba'an oo ay ciidamada qaranka ku burburiyeen dhammaan isbaarooyinkii u yaalay maleeshiyada al-shabaab oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku dhibaataynayay shacabka iskugu kala gooshay degmooyinka Luuq, Bardhaawo iyo Dolow. Taliye Bakaal Cabdullaahi Kooke oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa markii uu soo gabagabowbay howlgalka waxa warbaahinta qaranka kula hadlay tuulada Shatolo, halkaas oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalka. Deegaankii Shatolo waxaa lagu sheegay nabadiidka al-shabaab iyo labadan beri, waad maqlaysaa inay shacabka ku dhibaataynayeen. Saaka waxaa laga soo kallay waxay ahayd in eeridan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga oo aan dib dambe loogu arkin. Daaimoodii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guul gaarnay. Maanta waan harsanay goobtii ay deganaayeen oo ay kusoo dhawaadeen oo ahayd Kartaan. Saaka ilaa laba saacadood oo dagaalaha ku qaadnay. Haddana ilaa buurahaas waa laga fiday. Tuulooyinka dambe oo sidaasha ay u jabeen Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo, insha allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labadan maalin oo foodka lagu soo hayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waxaan noqon doontaa mid laga gulgaari doono insha allah. Shacabka nooga mahad celinaynaa garabistaagga iyo wanaagga ay u sameynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonaa howlgalka meel kastoo nabadiidka lagu sheego. Waxaan ku tegi doonaa lugaheena ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay ayaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay ulay meydad badan ay ka tageen waa yaallaan. Si kastaba howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii u dambeeyey maleeshiyada al-shabaab ay dhac u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa tuulooyinkaasi, waxaana ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay badbaadinta shacabka ay weeraro qorshaysan ku qaadeen maleeshiyada al-shabaab, halkaas oo ay khasaare ba'an ka soo gaartay maleeshiyada. Thank you.
فربضا